daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan kusoo dhawaada barnaamijkeennii heesaha oo aad nooga barteen inaan habeen kastoo jimca idiinka soo tagino laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Itoobiya. daawadayaal barnaamijkeennan caawa waxaa marti noogu ah Abwaan Yuusuf Maxamed Muumin Yuusuf Yare isla markaasina ah gudoomiyaha dalada fanaaniinta Soomaaliyeed. daawadayaal aan hal iyo laba ka xuso abwaanka warbixintiisa taariikh nololeedkiisa. Abwaan Yuusuf Yare wuxuu ku dhashay degmada Jamaame sanadku markuu ah 12 November 1965. waxbarashada dugsiga hoose dhexe sareeda wuxuu ku dhigtay degmada Kismaayo caasimada Jubbada Hoose. waxbarashadiisa heerka jaamacadeedna wuxuu ka baxay kulliyadda siyaasadda iyo saxaafadda ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. marka hore waa dhawahay marka xiga waxaan guud ahaan u mahadcelinayaa shaqaalaha qaybaha kala duwan ama afafka kala duwan ee telefishinka Itoobiya iyo guud ahaan mas'uuliyiintooda wariyaashooda iyo farsamayaqaanadooda gaar ahaan kuwa qaybta af Soomaaliga waan u mahadcelinayaa diilay. dadka marka ay la kulmaan hal abuurada ama abwaanada waxay inta badan uga waramaan marxaladaha ay soo mareen ee ay ku jiraan gaar ahaan dhinaca jacaylka. markaas haddii aad tihiin 8 qofkaasi u soo dhaweysaan maxaad si faa'iido ah oo aad u soo kordhisaan haddii aad tihiin abwaanada? horta sida la socotaba hal abuuradu ama abwaaniintu waa qaybo kamid ah dhaqaatiirta bulshada. qofku marka uu cudur ku dhaco cudurkiisa wuxuu aaminaa haddii uu dhaqaatiirta u geeyo in uu daweyn karo. marka saas darteed wax badan baan kala kulanaa arrintaasi. qofka xanuunka hayana aad baan u soo dhaweynaa oo maaragtay sidii wax loola qaban karo. waayo waxa suugaanta badaha aad arkayso la sameeyo maaha wax abwaanku isaga shakhsiyan uu sameeyo, wuxuu ka sameeyaa ama uu turjumaa waa bulshadiisa. hal abuuradiina had iyo goor markaad curinaysaan erayada heesaha badana waxaa marnaba meeshaana ka maqnaan isticmaalka erayada jacayl kalgacayl cishqi. maxay erayadaasi ku kala duwan yihiin? waa dhab horta jacayl caashaq iyo kalgacayl ayaa la isticmaalaa. inta badan waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed inay isaga yara daran yihiin saddexdaas eray iyo ujeedooyinka ay kala leeyihiin. balse maanta wax yar waxaan rabaa fursadan aan helay darteed inaan xoogaa u kala yara bixiyo. waayo jacaylku sidiisaba waxaa la yiraahdaa waa cudur hal qof ku dhaca. qofkaasi marka uu cudurka ku dhaco oo uu soo baxo oo uu yimaado qofkii uu jeclaa ama lab ha ahaade ama dhadig ha ahaade oo uu keeno dhambaalkii maaragtay inuu jecel yahay waxaad markiiba uu qaataa qofkii haddii uu ka aqbalo ereygii uu isrogaa wuxuu isu noqdaa caashaq. oo caashaqaasi markuu wuxuu noqonaa qof cudur sida ah iyo qof caymiye ah. markii qofkii cudur sidaha ahaa cudurkii halkii isaga uu gaarsiisnaa meel la mid ah markuu gaaro ama uu ka sii xagga maraba ilaa qofkan dulin baa loo siday marka waxa ereygaas uu isu rogaa wuxuu noqdaa kalgacayl. doodo badan inta badan waa laga sameeyaa. waxaa kamid ah waxaad aragtay xataa heesa qaarkood oo lagu leeyahay jacaylo ayaa tahay horta in ayaa tahay insi iyo jinkee tahay asal guri gaadi aqalkeed ku yeeta atirsin ma leedahay. ereyadaasi qaarkood wuxuu leeyahay caashaqa dhabta ah dhayl kuma tirmo dhaqso kuma hare. waxa urada isticmaalaan oo kale kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn. marka miisaanada waxay ku tusayeen tusaale ahaan jacaylkaasi qofka marka aad jeclaanayso marka hore waad arkaysaa horta markaad aragto kadib waad u fiirsanaysaa
markaad u fiirsatay kadib waad la kulmaysaa la kulankaasi waqti ka mid ah adduunyada waayo siduu ilaahayba kitaabkiisa ku sheegay aakhiro jacayl ma jiro waxaa jira abaalmarin mar arrintaas aan ka hadlayna waxaa idhi nin waliba aqoontii kaskiisii oo dorosiyo asalkiisii caashaqa abtirsiima loo doon qaar baa aragtidoodii waa aar libaax yiri abriska xamaartiyo abeesay ku sheegaan dilaa eeba kulul iyo cadow loo ekeysiyey aramidiisa noolaha ilmadu ka daajiyaan tiro lagu ekeyn karin eedaan dhammaanin dhalintii kusoo og maansadan ebyaya baan garashada idhi jacayl aragti weeyaan u fiirsigaana ababshoo la kulankaa u aabba ah waqti waa awowgii reerkii waa adduune mooganahan ogeyn baan isirkiisa baraya nin waliba ishaarada maankiisii abbaariyo aayaha kalgacallada unugiisa laga dood qaar baa aragtidoodii waa ila xareediri ifka joogistiisana aan laga ahaan karin ibihiisaa durdurayaa dadka oon tiraayo aqoon-yahan ma daayo culimadu abbaaraa suugaantay unkaayaan abwaanadu astayntii marna kama ahaadaan maansadan ebyaya baan garashada idhi jacayl aragti weeyaan u fiirsigaana ababshoo la kulankaa u aabba ah waqti waa awowgii reerkii waa adduune mooganahan ogeyn baan isirkiisa baraya markaa waxaa garanaysaa jacaylku inuu ka bilowdo qofka aragtida dadka qaarkiis waxay ku doodaan inay yidhaahdaan qofka hadduu indhaha la'yahay aragtidiisuu kama leexanayo laakiin ma ka leexanaaye waxaa u matelayo dhegihii u matalaya oo ah dhegihii iyo garashadii marka qofkaasi had walba xubinta aragtida meesha ay joogto iyadoo aanan ka bilaaban ma dhici karto marka dareemayaasha lixda ayuunbay ka bilowdaan marka aan caashaqa dhabta ah marka hadda aan kuusoo qaatay tusaaleahaan heeskaasi macnaha waa qofkii cudursidaha oo dhab ahaan loola qaabilay macnaha waxaa jira mararka qaarkood qofka application formka uu kaa qabto haddana ma ka ahaa macnaha niyad laakiin marka aad niyad uu qofka kaaga qabto buuse u baabaa way adag tahay macnaha wuxuu ku dhowyahay miisaanka waxaad arkaysaa in uu adeegsaday abwaankii sooraan hees la yidhahdo kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn qurux iyo wanaag badan waana shay ku qaaliya qiimaynta aadmiga labada isla qaatana qalbigooda kama bao marka la qaato kaasi siduu u baabaa way adag tahay marka saddexdaas tusaale ayay kala leeyihiin labada awaan yuusuf yare wuxuu suugaanta soomaalida kusoo kordhiyey inuu isticmaalo ereyada cilmiga gaar ahaan qaybaha kala duwan ee sayniska ka kooban yahay tusaale ahaan haddii aanu soo qaadan faloorinta curiyaha firfircooni caana taxan looga celiyey oo cidlo loogu oodo laga dhigay mid cidhib go-an qiyaasta dadweynuhu ka sameeyeen halaburada heesaha iyo suugaanta ay curiyaan sax miya